Assalaamu calaykum idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa channelkeena runta wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo magacaabay madaxda habdhowraha golaha aqalka sare. ku dhawaad 10 ruux oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in la fasaxay qaadka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaad ku daawan doontaan warka channelkeena runta wararka. Haddaba daawada waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto channelkeena, like saar si uu dad badan u sii gaaro, kambalka furo si aad mar walba rukumato wararkeena xiisaha leh. Mahadsanid. aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka furmay madaxtooyada qaranka. Shirka oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshayaasha hortaminta leh dowladda oo ay ugu horeyso xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkani ku falanqeyn doona dhamaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Shirkani waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, shirkani waa shirkii ugu horeeyay oo si rasmi ah u dhexmara golaha tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo abaaraha. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa magacaabay habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa kadib kulankii golaha ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo wareegta soo saaray ayaa waxaa madaxa habdhowraha golaha aqalka sare loo magacaabay Senator Zamzam Ibrahim Cali, halka ku-xigeenka laga dhigay Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama. Magacaabista labadani xubnood ayaa waxaa ansixiyay senatarada aqalka sare oo qaab gacantaaga ku meelmariyay, waxaana magacaabista wareegtada ka hor akhriyay golaha xogayaha aqalka sare. Senator Zamzam Ibrahim Cali oo laga dhigay madaxa habdhowraha golaha aqalka sare oo la hadashay warbaahinta ayaa soo dhaweysay xilka loo magacaabay, iyadoona sheegtay inay horay golaha ugu soo noqotay gudoomiyaal guddi. Senator Zamzam ayaa waxa ay ka mid ahayd xubnaha guddiga doorashooyinka aqalka sare ka mid ahaa oo qabtay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax khasaare xoogan sababay oo ka dhacay xero barakac oo ku taala degmada Dherkenley ee magaalada Muqdisho. Maqaaxi habeenkii lagu caweyn jiray oo ku dhex taala xerada barakacayaasha ee Badbaado, waxaana xilligaasi la sheegay inay mashquul badan ahayd maqaaxida oo ay fadhiyeen askar iyo dad shacab ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in qaraxani ay ku geeriyoodeen 6 ruux halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa u badan rag xamaalata ah oo ka shaqaysan jiray suuqyada magaalada Muqdisho, waxa ayna fadhiisan jireen maqaaxida qaraxa uu ka dhacay oo ku agtaal xerada barakacayaasha ee Dherkenley. Ciidamada ammaanka ee degmada Dherkenley ayaa tagay halka qaraxa uu ka dhacay, iyaguna howlgallo iyo baaritaano waxayna ku guuldareysteen inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyay falkani. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay wararka la xiriira, waxaana xanibay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoona fasaxay qaadka laga keeno dalka Itoobiya. Sarkaal sare oo ka agdhow maamulka cusub ee talada dalka haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaciisa qariyay ayaa warbaahinta ugu xaqiijiyay inuu socdo wada hadallo u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha lagu arinsanayo oo ay ku jiraan qaadka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya qudheeda ay doonayso waxyaabo Kenya ay ka rabto si ay labada dhinac u helaan natiijo miro dhal ah.
lama ogo waxyaabaha uu noqon karo rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ee madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraadda ka saaran dhoofinta qaadka ay la geyn jiray Soomaaliya si loogu daneeyo ganacsatada beeraha qaadka ee dalkeeda. Qaadka Kenya ee Soomaaliya la keeno ayaa waxaa horey u mamnuucay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo beddelkeeda uu fasaxay qaadka laga keeno dalka Itoobiya, isagoona ka agdhowaa siyaasad ahaan dowladda Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dib u dhigay banaanbaxyo waaweyn lagu madalsanaa inay ka dhacaan deegaanada maamulka Somaliland, isla markaana laga soo horjeeday in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga wadani Mudane Xirsi Cali Xasan ayaa sheegay banaanbaxyadii lagu madalsanaa ay baajiyeen kadib markii odayaasha dhaqanka ay codsadeen in ay dhexdhexaadiyaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in banaanbaxyada ay bilaabi doonaan haddii ay dhici weyso doorashada xilliga loogu talagalay. Waxaana taageerayaasheena u sheegaynaa in guddiga dhexdhexaadinta aan ka warsugayno. Sidoo kale, gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa dhankiisa sheegay inuu taageersan yahay guddigaas xilqaamay ee dhexdhexaadinta wada. Anagoo dhowrayna balankii aanu kala galnay guddigaas xilqaamay, waanu hakinay mudaharaadkii aan ku balansaneen. waxaana sidaas yiri gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Hay'adda socdaalka adduunka IOM ayaa jamciyada codsatay 66 milyan oo dollarka Mareykanka si loo gaarsiiyo in ka badan 1.25 milyan oo qof oo Soomaaliya oo u baahan gargaar bini'aadanimo marka la gaaro February 2023. IOM waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay dhaqaale degdeg ah si ay u sii wadato gargaarka degdega ah. Ka jawaabista IOM iyo la hawlgalayaasheeda ayaa ah mid looga hortagayo natiijada ugu xun, balse baahida ayaa si degdeg ah u kordhaysa iyadoo xaaladda abaarta ay ka sii darayso, ayaa lagu yiri warbixin ay IOM ka soo saartay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sida lagu soo xigtay qaramada midoobay, in ka badan 7.1 milyan oo qof Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtaa isbeddelka cimilooyinka, iyadoo sanadkan ay noqonayso mid aan horey loo arag oo xaaladda ay aad ugu sii darayso nolosha iyo maciishada dalka, ayay tiri hay'adda IOM. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la yeeshay wasiirada gargaar ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu wada tashan lahaa wajahidda xaaladda abaaraha ee ka jirta dhammaan gobolada dalka iyo gurmadka dadka sida daran abaaruhu ay u saameeyeen, kuwaasoo u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Ergeyga ayaa sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta dowlad goboleedyada ay kala matalayaan ka dhageystay wasiirada, waxaana si weyn lagu dooday caqabadaha taagan oo u baahan in laga gudbo. Wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada waxa ay ballan qaadeen inay si wadajir ah u dardargelinayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo in ay si dhow ula shaqayn doonaan ergeyga gaarka ah. Guud ahaanba warkii aad ka daawanayseen channelkeena Runta Wararka waa naga intaan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.